waxaan ka oocsan lahaa qof alla qofkii aragto walaalahay oo muslimiinta inay igu soo hagaajiyaan lambarka aan leeyahay igu soo hagaajiyaan meel alla meeshay ku xanuunsan tahay ama hadii xanuunsan tahay hadii caafimaad qabtaba la igu soo hagaajiyaan aniga aan ka baryaa hooyadan Soomaaliyeed waxay la murugsan tahay gabar ayada ay dhashay oo qaangaara oo da'di 20 ku socoto ayaa nolol geeri lagu leeyahay maalmo yar gabadha maqan tahay laakiin waxa murjinaya waxa tahay gabadhaan inay xanuunsanayso oo ay leedahay xanuun ayay qabtaa oo way dhacdaa dadka xanuunada qaba waayo haddii aan daawo la siin si ay ku soo noqoto way adag tahay oo xanuunku uga baaba oo kaniin ayay qaadataa cara ayay guriga uga baxday laakiin waa gabar xanuunsan waa gabadha sawirkeeda idin muuqdo gabadha ayay hooyadan baad igubaysaa miyaysan mudnaan muuqaalka loo sheer gareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo la caawiyo salaamulahi calaykum saaxiibada soo dhawaada waa mar kale barnaamijkeena baafinta baadigoobka umadda soomaaliyeed ee ilinter baafinta waa degdeg waa gurmad u baahan tahay in muuqaalka la sheer gareeyo meelo badan la gaarsiiyo waxaan badbaadinaynaa nolosha iyo mustaqbalka gabar yar oo hadda qaangaartay oo dhibaato badan ay haysato maqnaanta marka laga soo gudbo way xanuunsan tahay gabadhan sidaa daraaddeed hooyada ee nala joogto balse waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo birtaan oo facebook page-ka follow iyo like aan u tiraadaan youtube-ka subscribe aad tiraadaan mar walba aad nala joogtaan waa ku maasan tahay sida aad iigu xiran tahay soo dhawow hooyo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay isbitaalka xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurada keena dhalmo la'aanta ragga xanuunada ku dhaca xaniinyaha galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga biyobaxa degdeg ah kacsi la'aanta tayada shahwada oo daciifta xubinta taranka oo jilicda isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka xooga wixii faahfaahina nambarada hoos ku qoran marka hore waxay sheegtaa magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay waxaan ka soo booqday degmada kaaraan magacaaga waa Felis Maxamed Xasan. Maama Felis, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka umadda Soomaalida Elinter. Yaa ka maqan oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay? Saabariin Muxadiin Cala oo Nur oo aniga aan dhalay. Adiga aad gabadhaadu waa? Gabadhaydu waa. Saabariin sida loo waayay? Saabariin waa canaantay, markaan canaantay gabadha waa aniga shaqan iska aaday, haddaan shaqadii aan aaday habeenka daan soo hoyday gabadhii oo maqnaa waayahay waa meeqa sano jir saabriin saabriin adiga 17 sanadkii 18 ku jirtaa 18 jir qof dhumi kara ma ahan ma dhumayso laakiin waa wax ku jir mustaqbal ma ku jirtay ku maqan tahay iyo xanuunka isku darsan anigu maanta waxa baafinta keenay soo baafinay xanuunka soo weeyay qof maskaxda qabto ka tagtay intay kaaga imaaday kaaga soo baahatay lagu sumi lahay laakiin waxa xanuunsan tahay way xanuunsan tahay haye xanuun waxa qabanay qof kaniin la sii jiray ahayd haye hadii kaniinigaas aan la siin xanuunku waa qabanaa waa dhacay waa dhacaysa ogaalna soo yeelamayso waaye ma gurustay gabadhaadu wali gabarteedii ninkaa xor waa u gashaa haye waa gartay markii aa weyday oo guriga ay ka tagtay kadib baadigoob ku sameeyeen baadigoob meelaha xaafada ka soo raasay laakiin meel kale oo ka soo raasay telefoon waa ka tagtay telefoonka waa ka tagtay ki yaraayo caadiga ahaa iyo soo wixiis way ka tagtay wax telefoon maaysan qaadan qofka markii intaad ka goobaysaa cunu muuqal ma ahayn oo intay ku carartay intay ka keenay dhimis xaafada kaaran ka lumtay ha kaaran waxaa wax siran degana yay taqaanay oo aada jirtay oo aad taqaaniin oo familkaa may waxaada familkaana ma agdegan hooyaday aniga oo aniga dhashay iyo habrarti walaashay ilaaltay aada jirtay mayse u tegin waayahay gabadhaadii haddii cara ay ku maqan tahay oo kulley xanaaqsan tahay muuqaalka way daawan kartaa bal maxaa fariin hawadu marsiin laad u sheegi lahayd waxaan sii lahaa inaan hooyadeed murugaysan aan ahay oo maanta dhaxda ay xanuunayso meeshay ka soo baxday xanuunayso qof xanuunsan ay tahay hadii maanta qof xanuunsan ay ahaa lahayn xataa calooshii xirigan ku xiran lahayn inkastoo wax dhasha aadna meel cidlaa looga tegin gudka looga hera muugiya meel kale looga mahero waxaa dhasha dadka soomaaliyeed gabadhaada aqoonsan karo maxaa ka codsan lahayd waxaan ka oocsan lahaa qof alla qofkii aragto walaalahay oo muslimiinta inay igu soo hagaajiyaan lambarka aan leeyahay igu soo hagaajiyaan meel alla meeshay ku xanuunsan tahay ama hadii xanuunsan tahay hadii caafimaad qabtaba la igu soo hagaajiyaa aniga aan ka baryaa gabadhaada sawir ma ka haysaa waa ka hayaa waayahay sawirkaasi ayaa shad saari doonaa dadka soomaaliyeedna aadna wadaagi doonaa ma noo sheegi kartaa telefoon number shaashada laguu qoro si lagaga caawiyo haye furaha 5 waaye 53 54 11 nagu celi mar kale furaha 5 53 54 11 gabadha soomaaliyeed qabiilkeeda aniga abgaalbaana ayadana waxbuudan isku nahay iyo daawud waaye
أبيت منو ليها؟ وأنو لي أبيت؟ وياي أبيت نيجي ورد مغتها موجها؟ وأوجي أو شيء؟ والو الراديو يا؟ والراديو يا؟ وياي وحنش على لهن إن جودة هذه أنبعتها شو أنبحقات كذا شو وأنوص ولا بتعدي قفر حسن؟ إن شاء الله تعالى. وحكى لو أنو شيء اسمه أجره؟ ما يولال على حسن رأين لك عويه. وياي ما سنتها. هذه عمدا. جودة هن المقال كان أنت عيانش على لهن بسوق بجبيو. إلهي waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeyo rajada aan leenahay qalbiga faraxsan qoys miyeesan oo tuma aan santaa daawashada